Sorba Dramati. Waye hay wa ka jibsan karaya gumeysi hadduu jabay heesahan waaye si ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeenya jabada raamaleyda waa raggii Itoobiya heerka maanta ay joogta geeyey soo dhawaada dhammaantiin jooflaha libaax iyo maxaa jeerta uu heshaday waxaas waxay ahayd dalkooda soomaaliyeed ee Itoobiya gumaysato dhibkaas ayaa raggaasi ka marayeen. Allahu naxariisto intii qadiyada u sheegtay. Soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka sii sheer garaya waxaan ka hadlaynaa insha allah bal xaaladda waddanka Itoobiya la odhan jiray caawa waa sidee xaalku. Intii aan xog ahayna ayaan idin soo gudbinaynaa khadka telefoonka. Mobaylka kaarashii lagu shuban jiray tobabka waa laga xidhay oo inay dadku ku shubtaan mobaylada lacag kama yeelayo. Adeega internetka uu maqan yahay 2 toddobaad iyo dhadho waxaa la qaranaya ay weynaa Itoobiya. Waxaad garanaysaan baashu dhiiqay ku jirtaa. Haddii la sii daayo isgaarsiintana waxa weye ceebta banaanka imaneysa. Waxaa la arkayaa meeshu inay maran tahay. Marka soo dhawaada war ninkaa mawlid wata kuu sheegi mayna waxba iska bax mawlid mar dambe waxa hadaad meesha kusoo qortay ub off okay bax iska bax cidna kuma baahna haddii kale edab ku fadhiyo dhegayso xogta iyo xaqiiqada maxaa kaa gala adiga way ku dhibaysaa soo maa waa yahay annaga waxaan xaqiiqa ahayn bana looguma yimaado soo dhawaada dhammaantii wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ninka tokuma wata mukhtaar miya mukhtaar haddaad tahay waa kusoo dhaweynaya aad iyo aad tokuma waa yahay sii sheer garaya muuqaalkan si bulshada u gaadho. Waa yahay shacabka Oromiya halgan bay ku jiraan, halgan bay ku jiraan. Waxaa la doonayaa meeshii ay dhibaatadii ay soo mareen dib loogu celiya la doonayaa. Xaalad adag bay ku jiraan, adkaysi badan bay muujinayaan, laakiin wax loola hadhay ma jirto. Runtii anu waxaan leeyahay 27-kii sana dhibaatadii laynagu hayay mid nooceedii oo lamid ah tiiba oroma ku yururta hadda, ama ha adkaysato ama gurnimada ha ku noqoto, labadaas mid bay yay choice bay oroma leedahay. Inay adkaysato oo halgankeeda adkaysato iyo inay gurnimadii ku laabato, labadaas choice bay oroma leedahay. Waayahay soo dhawaada marka qodobadeena gudagelayna insha allah un yar kadib shar garay. Waraana yaa lagu baray xabsida af Soomaaliga isagoo ku eedhaleen. Waye soo dhawaada af Soomaaliga dadka oromadu wayna qori karaan, wayna ku hadli karaan, laysa si wanaagsan bay u isticmaalaan, laakiin waxaa jira dad kale
kuwa xabashidu ay dhashay iyo kuwa iyagii af soomaaliga soo bartay inta way nala jooga. Kuwa soomaalida ah ee jawaabaha noocaasa la siinaya waa kuwii iyaga kasoo jeeday. Soo dhawaada dhammaantiin, si aad la socotaan, waddanka waramada halgan baa ka socda adag. Halgankaana waa mid lagu difaacayo, ay ku difaacayaan qadiyadooda Oromiya iyo federaalka ku dhisan qowmiga, iyo sidoo kale qodobka 39-aad ee dastuurka. Waxay Oromo u dhimanaysa waa intaas. Kow, waxaa la leeyahay federaalka waa la tuurayaa, qodobka 39-aad ee xorriyadda lagu qaadanayana waa la tuurayaa, dhulka iyo khayraadkana waa la wada leeyahay, oo meeshu waa Itoobiya hala. Intaasay Oromo diidan tahay. Bishan aynu ku jirro, bishan soo socota August, doorashaa loo ballansanaa. Raggii doorashada geli lahaa ee Oromada ahaa lama hayo meel la geeyey, doorasho ma jirto. Laakiin Itoobiya kama dambeynayso sida muuqata. Itoobiya kama dambeynayso. Dhowr qodob baan yaan insha allahu meesha ka sheegi doonaa. Saaka sada socotaan hogaamiyaha shacabka Oromada ee saldhigga u ahaa Itoobiya in isbeddel ka dhaco oo wayaanihii meesha laga saaro, ninkii hogaaminayay ee prime ministerka hadda Itoobiya jooga sabab u ahaa inuu awoodda qabsado uu xidhan yahay Jawhar, iyo tiimkiisii oo ilaa 37 ah dhallinyaradii maaragtay isaga la shaqeynaysay oo wada aqoonyahana oo kasoo jeeda waddanka Oromada. Waxa la isku hayaa waa inaad fahantaan, waa buuraleydii boqortooyooyinkii maaragtay waddankan dadka soo gumaysan jiray oo dowladdan xagga dambe ka taagan oo taageeraya oo fikirkeedii ka socda meesha. Waxaa la isku hayo ma aha abiyadiid, ma aha. Waxaa la isku hayo waxa weeye waa barnaamijka la diidan yahay, war wixii hore dib uguma noqonayna niyo. Itoobiya hala iyo calan hala iyo no, taasaa la diidan yahay. Ciyaar adag baa socota. Haddii marka ciddan la jabiyo, aan dariska nahay inagana jabayna soo gaadhaya godka lagu wado unbaan inaguna waaba naga sii horeynaa. Xaqiiqada taas waa inaad dhadhamisaan Soomaaliya. Haddii qoladan la jabiyo, ma aha kiilka maarata Soomaalida keliya, laakiin waxa meesha yaal waxa weeye Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaynaa, ama qayb xor ahaato ama qayb gumaysi ha ku jirto. Barnaamijkan hadda Itoobiya waxa ka socda Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan wuu quseeyaa. Kow, mandaqadii baa la wada degan yahay. Dabaca Itoobiyana waa la arkay, iyo badaha ay u socoto. Shalay bay ahayd markii ciidanka badda Itoobiya lasoo bandhigayey. Jaraa'idada waaweyn adduunku qorayeen badda xagee ku taalaa. Marka ninka u malaynaya qabri dahare iyo jigjiga dhagax buur iyo wardheer iyo goday baa loo socdaayo, waa mid riyoonaya beyond. Taas waa taas. Maanta saaka aroortii Jawhar Maxamed wuu diiday cuntadii xabsiga maarata Itoobiya, maadaama uu ka shakisan yahay cuntada ay siinayaan Itoobiyaanku. Reerkooda ayaa cunto usoo qaada inta usoo gabadh walaashiya. Saaka quraacdii markay keentay yaa waxaa lagu yidhi ninkaas ma joogo meesha, xalay baa meesha laga saaray. Sida barnaamijkeena hore maanta ku jirtay oo xaggee la geeyey ma garanayn. Gabadhii baa iska daba warwareegtay markii dambe meel bay u tilmaameen. Meeshuna meel xabsi caadiya ma aha, si noo sheegeen dad xogogaal ah. Gabadhii cuntadii wadaa meesha tagtay, iyo dad kale oo wehelinaya way israacaan, ilaa ruuxa laftiisa hadii lagu dhago si dadka ay maartay ay isu weheshadaan oo qof kaliya aan meeshu waa Itoobiya. Gabadhii markii meesha tagtay baa waxaa la xagga socotaa, waxay tiri ninkaasaa raadinaya cuntadan aan wadaa. Waxaa lagu yidhi magacyihiina meesha ku qora ma arki kartaan, annaga u geynayna magacyihiina qora kana noqda meesha. Waa warka xaqiiqada ah. Sidiiba yeelan way kasoo tageen,
marka laba arrimood baa socota. Waan u gelaynaa insha allah wixii ka cusub shaqo joojinta maalinkii labaad socota iyo maaragtay cunaqabateynta, laakiin waxaan u gelaynaa tan iyo maanta wixii ka dhacay wadanka oromada intaba waan u gelaynaa. Waa soo sheegay Jawaar Maxamed in meeshii laga saaray, meel xaafadana lagu hayo, cuntadiina laga qaaday dadkii, loona diiday inay arkaan. Laba arrimood baa marka arrintaa lagu fasirayaa. Inkastoona helin Jawhar dadka qaraabadiisa ahaa, haddana laakiin rag kale oo muhimaan helay. Warar badan ayaa waxay sheegayaa ninkii waa la baryaya hadda. Maanta waa maalinkii labaad ee Oromo ay lockdown samayso. Haddii ay Oromo dhulka ay ganacsigeeda xidhato, beerahaydiina ay wixii kasoo go'ayay ay soo goyn weydo, jidadkii iyo maaragtay dukaamadeena xidhatay, waxa Itoobiya la yidhaha oo jiraya ma jirto. Intii xoog lagu dayi karay, ciidankii Soomaaliya laga keenay, iyo wixii ay heli kartay dhulka oramada ku habsaday, wax dukaan oo furo dhulka oramada ma jira haba yaraatee. Maalinkii labaad waxayna soconaysaa ilaa Arbacada soo socota. Markaas sicir barar adhisaba qofkii telefoonka u gala hadda ha weydiiyo, anigu horey baan la hadlayay, wixii aad u baahnayd haddaad heshaba waa laba jibaar baad gadanaysaa maaragtay sicir bararka. Halkaasi horta ay maraysaa berinta iyo saa dambe haddii la gaadho. Noloshii daruuriga ahayd, waxyaalihii dadku u baahnaayeen, qudraddii iyo raashinkii wadanka oramadu ka imanaya, wadankiina waxba kama soo socdaan. Horta ciyaartaasay wada ciyaarayaan oramiya xukuumadda Itoobiya ka jirta. Ninkii Jawhar hadda warar badan ayaa sheegaya, meesha waa laga saaray, meel guri ahaana lagu hayaa, wadahadal baa lagula jiraa si xaaladda loo dejin lahaa, iyagana maaragtay loo soo dayn lahaa. Taas bay hadda aada loo badinaya loo hadal haya. Haddaan intaa ka gudubno, maxaa ka dhacay maanta raalli ahaada? Maanta wixii ka dhacay wadanka oromada ayaan u gelaynaa. Lixdan iyo afar sarkaal oo ciidamada new booliska oromada ee kuwii hore ah, maaha kuwii dambe hadda la qorayay, waa la xidhay maanta, waa la qabtay, waxaa la yidhi kacdoonka hadda jirtaan. Afartan iyo laba gudoomiye ama maayar oo gobollada oromada, iyagana waxaa la yidhi kacdoonka hadda jirtaan, waa la xidhay. Labaatan qof oo iyaguna ka tirsanaa oromaha dowladda Itoobiya ku dhex jiray ayaa iyagana xabsiga loo taxaabay. Okay. Waayahay. Ilaa 5,000 iyo maaragtay dad gaadhaya ka badan baa hadda xabsiga ku jira maalmahan inta la qabtay. Marka waa intaasaa ugu dambeysa inu soo gaadhay. Haddaan ku celiyo, waa 64 sarkaal oo new boolisa oo macnaha lagu eedeeyey inay la jiraan dadkooda oromada, 42 maayar, 40 gudoomiye degmo, iyo 20 xubnood oo ka tirsanaa high profile ahaa oromaha dowladda Itoobiya ku jiray. Marka waxay noqonaysaa qof kasta oromaha in hadda laga shakiyo noqonaysa. Waaye marka horta inahaasa ugu dambeeyey kacdoonkii macnaha waxa heshiisa dowladda Itoobiya hadda jirta, oo ninkan hadda xukuma ee ku yimid oromada maaragtay awooddeeda, haddana iyagii la dagaalamaya. Odayaasha oromada isku dayey Jawhar Maxamed xabsiga ugu tegey toddobaadkii hore, nin xidhan oo maaragtay laleeyahay hadal dadka deji, waa kaas. Midda kale, maanta Itoobiya, madaxtooyada Itoobiya, madaxtooyada filla Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed, sida Amison u ilaalinayso madaxtooyada Itoobiya yaa ilaalinaya. Garoonka diyaaradaha Itoobiya ma Itoobiyaan baa ilaalinaya. Wasaaradda gaashaandhigga ma Itoobiyaan baa ilaalinaya. Xaqiiqada dhabta ee ka jirta Itoobiya wax badan baa ka ognahay.
dadkuna inta badan inaysa ogeyn baa laga yaabaa, laakiin itoobiyaanku way ogyihiin. Axmaar horta iyadu way ogtahay, kama hadlayso. Oromana waa tade sheegtay mar hore, waxa weeyaan itoobiya dalkii la odhanayay wax kalsoonia oo madaxtooyada itoobiya askar itoobiyaana oo maanta lagu kalsoon yahay oo ilaalinaysa, ama oroma ama xaara ama tigreo isla joogto isla ilaalinaysa ma jirto. Heerkaas horta baashi maraysaa, aad bay xaaladeedu u adag tahay. Oromadu waxay ahaan jirtay dad dhaqan leh oo isqabta. Odayaal waxaa jira dabaqoodhiya oo xaggeenana jira ilaa hadda, welina xaggii jira qoladii horena adeegsan jirtay, haddana laleeyahay waa odayaal marba dhinaca loo diro. Kuwaas dhulka oromada loo diray waa la soo caydhigay. Dhaqanka oromada marka la yidhaaho way isku ixtiraami jirtay, oo xagga dhaqanka aad bay Soomaalida weli way kaga adag tahay. Laakiin ilaa hadda odayaasha ay dowladda Itoobiya isticmaalaysa waxay yihiin waa kuwii hore ee TPLF-ta ee maarata la shaqeyn jiray, si inagaba u jiraan kuwii nidaamkii hore oo weli koofiyadihii qaba. Arrintan oromada ganacsiga ay xidhay iyo safarada ay joojisay dhaawac intee le'eg bay u geysanaysaa maaragtay Itoobiya. Ujeeddaday oroma ka leedahay inay ganacsiga xidhato oo ay beeraheedina joojiso wixii kasoo baxaya inay kasoo goyso maxay uga dan leedahay? Waa arrin aad u adag. Waqti 2006 iyo 2017 ilaa 18 bisha January tabahan oo kale isticmaali jireen. Itoobiya waxay ciidan lahayd dhulka oromada geysi. Hadda anu sawirro badan baan hayaa magaalooyinka waxa dhex taagan waad yaabaysa. Wax socdaay ma jiro, meel furanna ma leh. Haddii askartii moral ay ku dhex taagnaadaan ma hayaan. Midda kale, dowladda Itoobiya hadda askar ciidamada faraha badan waxay uga baahan yihiin saadkii iyo mushaarkii. Marka dhulkii ugu badnaay ee lacagta Itoobiya kasoo gelaysa haddii aan waxba la kala gadanaynin waa dhibaato inteeda leeg. Marka kow, nimankan qayra la yidhaahayo dhallinyarada oromada waxaa la taliyaa, waxaa jirta niman la yidhaah North America jooga 200 meelaha weeye oo loo yaro oroma, oroma lawyers. Istiraatiijiyada hadda ay qaateen waa 2 sano, macnaha mayna odhan beri iyo saada ma askarinta dowladdan, laakiin ilaa 2 sano istiraatiijiyada bay qaateen inay qaadan karto in ay isdhaafiyaan. Marka waa tabihii lagu majaxaabinayay. Kow, dhaqaalaha in lagala dagaalamo, dhaqaalaha in laga curyaamiyo, cashuur inaan la bixin, issocodka in la yareeyo. Magaalada Addis Ababa oo intaas oo maryan ku nooshahay ayna helin qudur daruuriga ay helayeen. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa curyaamin. Mid kale, warshado badan baa ku yaala waddankooda, warshadiina ma shaqeynayaan. Marka adu yaad iska ilaalinaysaa dhowr iyo 40 milyan oo ciidamadii la geeyey Tigray iyo Oromo iyo Dabuub isugu jiro is aaminsanayn. Ciidamadii oromada ahaa ee new booliskii hore iyagu dhinac bay u taagan yihiin, waa kuwan hadda saraakiishoodii la xidxidhayo. Ciidamadii faraha bandaa ee waaga dhowid la tababartay way kuwa hadda daacadda waa intoodii. Marka waa inaad ogaataa saas weeye. Haddii caqliga u shaqeeyo Prime Minister-ka Itoobiya hadda oo reerkooda uu la fadhiisto wixii khalad ahaan uu ka dhacay, ama dee xalay waa sheegnay intay Soomaalidu jigjiga ka baxaan, ninka reerkooda ka fallaagoobay iyo isu keenaan oo heshiisiyaan oo isagana la yidhaah war wadada dimuqraadiyadda iyo isbeddelka kusoo noqo. Waxaad noo sheegtay isbeddel iyo dimuqraadiyad baan wadaa, laakiin nidaamkan aad waday Itoobiya aan dhinad iyo mataqaan la wareegaysid, federaalkan aad tuureyso oo cid kaa yeelaysa ma lahaye, waad khaldantay. Kusoo noqo horta wadadii, doorashadiina qabo, xisbiyadana ogolow, maxaabiista siida, adiguna tartan. Haddii marka Soomaalidu ay macnaha ay isu keeni karaan wey, haddii laakiin hadda ay noqoto beesha caalamkuna way iska aamusan tahay, oromadiina waxgaradkeedii way wada xidhxidhan yihiin,
afartan iyo dhowr milyan oo dadaq lama qasbi karo, inagoo maaragtay 12 milyan meelahaasa yaa 24 sano Ethiopia xooggeedii oo dhanna saartay oo waddankeena la gubay oo dadkeena la baabi'inay. Haddana inta jiraana dad horta siisaba labana baabi'in karo, ilaahay baa dadkan khalqaday, qasabna kuma haysan karays. arrintaas horta way jirtaa. inagu ka soomaali ahaan xalay baan barnaamijkeena ku sheegnay, dadka oromada ee walaalaheena waa inay ogaadaan dadka iyaga dhibaato badan baa soo gaadhay, way nugul yihiin xilligan xaadirka ah. aada bay u adag tahay. moral support wuu jiraa. dadka waa loo ducaynayaa. waaye laakiin shacabkeena banaanka ma soo istaagi karaan. taana idin xaqiijinaya waa arrin aada u adag. goor dhaweyd oo anuu la hadlayay laba magaalaa la hadlay caawa oo khadku aada u liitay. dadku sida hadda inagu aynu arrintan u danaynayno uga hadlayno iyo gudihii iyagoon isgaadhsiin haysan yay u hadal hayaan. wallaahi baana xaqiiqada dhabtaan idiin sheegi, maanta dalkeennii hadal kale lama hayo. dadku waa wada heegan, dhegtaa u wada taagan, waayo dadka dareenka waxa sii gelinaya waxa weeye isgaadhsiinta la wada xidhay maca mobayladii, internetkan la jaray, waxa weye Ethiopia gudaheedi baa laysku haystaa, dadku way fahmayaan. marka dadku dareen bay muujinayaan aada u culus. dowladdeena hadda jirta ee Somali State iyo ururada jira ee maaragtay waddanka jooga ee Soomaaliga ah, kollectivtiga hadda waa laysugu soo wada noqday, waana wada joogaa. dadkaasna doorka ay qaadanayaan iyagoo wada jira iyo waxa meeshan foolanaysa ka iman kara inay ka yeeshaan siyaasad midaysan oo ay mataqaanaa intay goor tahay ay barnaamijkooda ay dad noqdaan wax isku og, ilaan berrintu haddii meeshii ay kala dhaqaaqdo waa inay jigjiga hawsheeda qabsato wey. dowlad baa ka jirta, waa inay dowladdaas sii maartay directionkii hore adhisaba mid aan lahayn baa iyo qaadanaysaa. dadka oromadu marka waa inay ogaadaan, dad badan baa anagana soo weydiiyey oo leh jigjiga ma la xidhi dukaamadii, jigjiga dukaamada lama xidhi karo. jigjiga ciidamada nala jooga waa ciidamo ajnabi ah, dadkanagana uma naxariisanayaan. laakiin midda aan ku kala duwanahay waxay tahay oramada, ciidamada jooga hadda oramada ee faraha badan markuu nin ku rido ka ku xigaa oranaya warkadda, inaga laakiin kuwa nala jooga labada isag taagan bay hurgufayaan dadka, uma naxayaan. marka laxajaaladaasna weli way jirtaa oo Ethiopia dadku waxbaad ku leedin, laakiin anagu waxba kuma lihin. laakiin dadka iyagu way garab taagan yihiin, moral support bay siinayaan. guushiinuna waa guusha iyada, waxaa difaacaysaan waa federaalka iyo dimuqraadiyadda. haddii dowladdan caqli ugu shaqeeyo ay kusoo noqoto wel, haddii kalena waxa weeyaan shacabka gobolgadoonka inay adkaystaan baa loo baahan yahay. inta ka gaadhayaan yoolkood, laakiin Soomaalida xaaladeedu iyo xaaladda Oromiya way kala duwan tahay marka Ethiopia la yidhaaho. I hope inaad fahanteen. marka horta xaaladu waa saas. qosli fiir anagu hadda waxaan ka hadlaynaa Ethiopia realitygu ma ka hadlaynaa, dowladdan ma caydhsanayno. shacabka oromada dabcan waxaan rabnaa inay guuleystaan, laakiin xaqiiqada jirto ma sheegaynaa. weliba waxyaalo badan baana sii dhexgalayn oo hadda aan ognahay. waan idin sheegay xalay raggii kasoo dhoofayay Ethiopia ee erborada soo maray geeska Afrika aad u kala yaqaana xaaladda situationka siduu yahay, xalay baan idin sheegay. midda kale, haddaad aragtaan waddan kale uu amnigiisii la sugayo uu garab taagan yahay, waddankaas qaran jira ma noqonayo. 30,000 Afrikaanka ee Soomaaliya joogta ee mushaarka faraha badan ku qaadata
أمني بي سوغيان بلا ليه واحد دولاد نماء صومالي هذا ويحوشين ايان اما دول عصبة صومالي ويسو كيريان مجرتو نوال بانو فيس كي بسكو يترا كوم دولار بسكا قاتها اتوبيا مركا دي عيدا مكرا ويارت يكوا كوا ادي كاليا هدي هين وحبار او كمسو كورن ايان ويدال هدون عيدا مدي سكو كالصونين دال كاسمان قرية يدر سي تاقناني وايه نبكي تي بي ال اف اها حكم كيتوب بسو هي ملس فرعون كي ملس هرير كودي يا دولة دن هذا وين اسكوب بلعبين ونيتوب بكجرت وحي هاي ستان هذا واحد ركيسين بعد اي يكو قريت سومالي ولا سوق قريه باور ولا سوق صاري وح الله وحي يتوب يا الهيد اي معنى لها دور لبعتك السنة لسوق اي بي كواليتي لها عصري اها مقالي شران يا بور ليدا كوا واحد يقول الديارة لا سوعي كوا احمر شل ويديو كورا لا هاجر ماشي دقوا حقول الديارة دي تكرهها مال سوعي اي اي بكله ما ويدين كرا هرت قولا دي صوابا ارتاس نبكا بجت كي با لغا حيري تي في جودي با لغا جام جراي إريتريا إذا ما بدن نع عصور الاتحاد كه هو بدن وطه إريتريا مركا تكره وانت أسر رقا غيان تكره وانت أسر رقا غيان واو حوش بعد هلاي بيه تكره وانت أسر رقا غيان أدي سببا إريتريا ما سويسو وحي كوار دينيسو إلي أدي سبا سوى قلان وحاوي واتيب بي ألفوي إذا كانت تكرايق يحو قنوي حقيقة نبتا وساس إريتريا محيو قرب تاقن تهي مامور كأدي سبا كتيرا ترس كأدي سبا محيو وار دين هذا وحيس كوار دينيسا كليا إلي كسو لابتاني مكان وساس حدي إريتريا باشا كان أحبحضو ودولة ده فرح كقاعدة على سبعة ده كجرتا تضباد مت شو جيسو حقيقة نبتا وكاس إذا كان مكانك هي قال إلهي هذا قيب سن هو كيسو نسكليتو وإذا كتيب بألفوي عربي سطي بعد قرأت سبعة هدي إنك السياسة فورق اللي ده وفرح كقاعدة إثيوبيا ويرا هكلا بحضو تضباط إسلام الجاري سو إثيوبيا حقيقة نبتة واتاس أردت أن أدنى هذا الدفاع عني ساعة أنا أمام ملايين يين إثيوبيا مدى إلي سيسو أمام ملايين يين إتشعش هاي إنك هاد تشوغا أما أردت أن أقول سيدرس أما دانك لا إلي ضحي لكن وحا حقيقة حوشي ينبك ليلة تكرا إنا قبصدان إرتريا برناك كم تشوغيسو تانا محا شاقنا هدو واما شاقنا دادكو دكتا او تاقن روكي وان نبض واحد دوري لا دادكن إري اوير كا هذا موح صعبة واحد قرتين مركا وانا ارمين دادك وحارة صعبة وحارة شرحينا وقتي او قلينينا ودادكن اني او قادان او اي دادكي سوشيال ميديا اسكو ارياني يلا والله ما يسو عرساني هبل با هبل عبد الله سوران شري هبل با هبل لا سعدا هبل بام او ددك وهي قانا كليا دحدودا اس على القف يما تقانا اي هبل هبل قاد اي هبل سوور كيسا لا اورد قد يد انت هاتي ددك او بديه هبل هبل تاغير ودد دد شخصيات تاغيريه هبل با ماشي جوغي ان تاغيرو هبل با حقا جوغي ان تاغيرو ور ما انت باشو ماشي تاغنت هي أفرتن مليون دضع ونسكو قلاء هاين ونوقات كلي كرد حيسو يا كم بدو بهل قد يضع ورمي ليلة هل قد يضع هل علانا وقيت كرد حيالي ليس مستان على مدى نسكو قرتان قيت كاس قيت كاس يوضع هرسانيا لكي وكال قلاء
inagana hadda waxa weeye caawa haddaan ka hadlo meel ama siyaasi waddankeena ka soo jeeda ama maamul haya, waxaad arkaysaa 1,000 qof oo yaacaysa keliya. Qadiyadii waxay noqotayba hebel hebel ha la difaaco. Hebel waxaa laga sheego simple stuff. Waxaan maanta ka dhacaya geeska Afrika wax ciyaara ma aha. Wallaahi fursadan iyo chance-kan oo kale weligii inuu na imanayn. Never ever. Waa fursadan iyo chance-kan haddii hadda aan laga faa'iidaysan weligii oo dambe ma soo noqonayo. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan hubaa fursadan inay noogu fadhido qiimo aad u sarreeya. Aaway haldoorkii waddanka ciidda ka hoos mareen. Haddii ayna raggaas qadiyadan usoo halgami lahayna, Itoobiya maanta isbeddel kama dhaceen, lagumana riyoodeen qoomiyadaha hadda halgamaya ee la gumaysan jirayna. Waxa ay ku daydeen hurdada ka kiciyey waa halgankii maartay Jowxaweey iyo shacabka. Marka anu marka leen Itoobiya isbeddel baa ka dhacay, anoo xoogaala abaabulkii wax ka ogaa kacdoonka, waxaan u arkaa inaan qayb ka nahay, inaan qayb ka nahay isbedelkii ka dhacay Itoobiya kacdoonkii. Dadkii mudaharaada imeenaa ku jirin, laakiin maskaxdeena iyo muruqeena ku jiray. Waad gartee soo maa. Dadkaas reer Oromiya waxaan rabnaa in ayna u jabin gumaysiga, inay guulaystaan. Haddii ay jabaan, qora caawa intiina ma joogta. Haddii Oromo laga adkaado, wax federaal la yidhaah oo jiri doona ama state la yidhaah oo jiri doona sanad kadib ma jirto. Soomaada aragnimo ka hadda buuraleyda calanka Itoobiya inta yaree buluug ee ku dhex jirta iyagoo ka jaraya, waan hayaa haddaan soo gelinaya. Calaamada ay federaalka u sameeyeen tikreegu ee calanka Itoobiya la dhex geliyo laga jarayo. Itoobiya halay rabaan calankii bay rabaan buuraleyda kaliya. Khayraadka waddanka in la wada yeesho ummadaha kala duwan qoomiyadaha, nin walba meeshuu doono u dego. Haddii lagu soo magacaabo nin ka yimid Goonar inaad iska ogolaato, waa saas wey waxa programka socda. Waa haddii ay hirgasho, laakiin way adag tahay in laga guuleysto qoladan. Hadda dowladihii safaaradihii ku yidhaahday sababa inay iskaga guuraan bay taagan yihiin. Hadda internet la'aan cidna ma shaqayn karto. Midda kale, waagii kacdoonkii hore way qeynin jireen, hadda way aamusan yihiin. Waxaa laga yaabaa Abiy Axmed inay waqti siiyeen oo dee qoladan hadda xoogga badan ee meesha qabsato buuraleyda looga cabsanayo hadhow inay cagta mariyaan. Laakiin lagu dayey bal oramadan la yidhi crash lagu sameeyo inay awooddeeda ha la yareeyo oo ninka la fasaxay, laakiin way shaqayn leedahay. Marka way ku qasbay inay hadlaan oo inaa war dadka laga dayay xadhig iyo xasuuq. Dimuqraadiyada isbeddel baan wadnaa. Where is the democracy? Xaggee joogtaa? Waa tahay taas, waa taas. Waxaan rajeynaynaa marka dadkeennu marka iyaga dhexdooda issue yar markuu ka jiro inay isbaacsadaan, oo rag badan hadda waxaa garanaya iska aamusan oo sugaya un hebel muu hadlo, hebel hebel muu wax ka sheego keliya, oo halkankiisu yahay un hebel iyo hebel baa hadlay, halkaasay ku butaacayaan. Waa ragga social media ku jira maanta fursadan haysa ay ka hadli karaan oo dadkooda wacyi gelin karaa. Kama hadlayaan, waxba kama maqla. Waxaa la soo ogaaday marka waa iskacab. Dadka Soomaalida inta badan inay u badan yihiin shaqsi halgan iyo shaqsi taageer. Laakiin fursadan maanta taalla ee qaaliga, anigu hadda waxaan idin xaqiijin dadkii gudaha joogay, aniga halkaa fadhiya caawa iga horeeyaan. Xaqiiqo wey yeyna war haynin warku ha ku yaraado, laakiin dadku way diyaarsan yihiin dhegta u taagan.
dadka dhegta u wada taagan. Marka fadlan, dee dadka wadanka ugu cayaara iska ilaaliya, dadka aad baa loola socdaa. Xalay baa nin oromaa reerkoodii la hadlay. Markuu la hadlay, wuxuu yidhi telefoonka codka kusoo noqonay, haddaad aragto codka soo noqonaya, hadday doonto meelahan ha ahaato, waa inaad la socotaa wey, waa khadka lagu jiraa. Wuxuu yidhi codka igu soo noqonayay, markaa telefoonkii dhigay, af Soomaalina waan ku hadlay, buu waa isagu waa reer Bali, arusadu aad buu yaqaan af Soomaaliga, afkoodi af oromana waan ku hadlay, af Soomaalina waan ku hadlay buu. Markaan wax yar joogay, wuxuu yidhi telefoon baa dib igu soo dhacay, waan qabtay buu, codkaygii baa lay dhegaysiiyey buu, waxaan ku hadlay. Markaasuu ila hadlay buu, nin midhe midhe le, markaasaa yidhi war ma aqaana, markaasuu yidhi speak English, Ingiriiskii de Ethiopia maaragtay iska bardabardaq ahaa, yuu kula hadlay buu. Waxaa yidhi buu, maxaad waxaan aad iga maaragtay aad u samaynaysaan? Wuxuu yidhi buu, dadkii aad la hadlaysay maad garanaysaa, mataa Ethiopia adeer heerkaasay maraysaa. Marka dadkeena, dadka la hadlaya aad iyo aad ha u taxadaraan, inkastoo wadankeena wax ayna jirin oo dadku aad wax walba weydiin karto. Haddana de xilligii hore ahaan jirtay oo dadka markaad la hadashay odhan jireen siyaasad hay weydiin, seetihin ma fiicantihin, khayr beerihin ma idiin bixin, xaaladiin soo okay maaha, nabad annaguna waa fiicannahay, maca salaama odhan jireen, waa nuugan jiraa telefoonka berigii hore. Hadda laakiin waa la hadli karaa, wadankeena wax hadda tension oo maaragtay kama jirto, laakiin saameyn bay nagu leedahay wax socda, saameyn bay nagu leeyahay, saameyn aad weyn buu nagu leeyahay. Berri internetka waa loo furayaa buuri, marka internetka haddii la furo waaba la ogaanba, xalay waxaana loo sheegay waxa muuqaal soo bixi doona waa la yaabi doonaaba. Intaas nimankan oromada wixii dhacay oo dhan way duubayaan hadda. Marka waad mahadsantihiin idil ahaantiin, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, xogaha aan haddii aan yar ku celiyo, wadanka oromada intii naga soo gaadhay keliya wararkii ugu dambeeyey 46 sarkaal oo saraakiisha sarsare ee new booliska oromada ee kuwii hore kuwii dambe maaha, wixii abiye ka horreeyey 46 ayaa la xidhay. Maanta 40 maamul magaalo maayaradoodii, 20 xubnood oo dowladda oromo ahaa oo ku jiray dowladda kore, waxaaso dhan waxaa looga shakisanyahay inay gacan siinayaan kacdoonka oromada ay wadaan. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin intii barnaamijka sheer garaysay, inta daawanaysaba wixii soo kordha dib ayaan idinkala socodsiinaynaa. Waxaan rabnaa dadkeena, maxaan uga hadlaynaa xaaladda Ethiopia, kuwa ku oranaya Ethiopia hadda dhibi naguma hayso, dowladda ay ku oranayaan weliba. Waa hadda macaana inoo soo wadaa hadda. Dhibkaynu ugu hayso maxayna dhib noogu hayn wadankii waan marti ku nahaybe, wadankii oo dhan inkastoo hadda lai sheegay baabuurtii in lasoo gelinayo oo waraaqda ay soo bixiyaan ya madaxdii inay usoo celiyeen ilaaladii waayahay. Laakiin waxay qabatay Ethiopia heshiis ma fulin, dib u dejintii maaragtay dadkii halganka maaragtay maxabiistii conversationkii dadkii dawada u baahnaaye maaragtay dhaawac ahaa, dibudejintii ciidamada, dhaqaalihii ururka la siin lahaa ee adduunka ugu talagalay, rehabilitationki, wixii oo dhan meesha laga saaray. Wax alla waxay Ethiopiadan nabad baa dhacday, nabadda Ethiopia meedaa keentay, nabadda waa heshiiskii aan la galay baa keenay, iyo isbeddelkii dhacay iyo iyadoo inoo tabarla. Ethiopia biyo isma marin, waa tii oo weliba tii waxaa kasoo socota noocii tu waxaa dadka
xasuuqa ha geystaanba wax federaal u eg bay ku yabyameen. Kuwa aan federaalka ogolayn baa soo socda, kuwa federaalka ogolayn baa inagu soo socda hadda. Taas waa inaad ogaataan. Wax ugu yare xilligan aan aqbali karana waa dowladdeena ismaamulka Soomaalida oo aan wax u siyaada mooye aan haba yaraatee hoos loo dhigin. Waa saas, waa waxa keliya ee qoomiyada hadda Oromo maxay u halgamaysaa. Nidaamkii hore lagu celinaya saas wey waxay leeyihiin. Okay, xaq ma u leeyihin inay sharaxaan siyaasiyiin Oromaa oo xisbiye furta? Yes and no. Waa la ogol yahay baa waa isdiiwaan geliyeen doorashada markay bil ka harsantahay xabsiga lagu wada guray, hal bil markay harsantahay xabsiga lagu wada taxaabay. Innaga xag kuwa hadhow maxay nagu samaynayaan marka doorashada wamaad ka qabtaan in la dhigo sanduuq? Waxaan leenahay innaga keliya maaha, shucuubta hadda koonfureed dhowr iyo kontonka qoomiyadooda qiyaas ahaan waa 18 milyan meelahaas marka la isku wada daro ciidamadan Ethiopiana iyagaa ugu badan. Dhibaatadu meesha ka taagantahay waa dadka aan jihada lahayn ee ururiski ahe meesha isugu tegi. Laakiin waxa kale ee ciidamada Ethiopia ku jira ee Oromo iyo Xabashi iyo Tigray waa dad kala soocan wey. Laakiin waxa ugu badan hadda percentage-ka ugu badan waxaan maleynayaa waa 38 baan maleynayaa boqolkiiba haddayna ka badnayn dhabuubka ciidamada. Waxaa la adeegsanayaana waxay wadankeena dadkeena dhammayn jireen iyaga ahaayeen. Kuwaasoon jahalahayn sidaamada marka laga reebo waa qoryaha dadka la adeegsanayo wey. Mida kale dhulka Oromada waxaa la keenay kuwa dhaadheeraa ee gambeellada ahaaba la keenay, kuwii baa la keenay. Marka xaaladuhu saasay marayaan, qoomiyadaha oo dhan intooda badan isha lagu hayaa Oromo waxa ka socda wadankeeda. Oromo marka waxay xambaarsan tahay masiirkii ummadahaas oo dhan iyadaa xambaarsan. Haddii ay guulaystana dadkan way la guulaysan, haddii ay jabto la jabiyana de waxa weeye waa nigoloba asxore keliga. Hadda waxay soo weydiiyeen warnimayaho hadda maxaa dhibaatadana loogu fiirsanayaa ma meel walba laga kaco. Hadda duruuf baa jirta, duruuf baa jirta, duruuf baa jirta. Waa saas. Idinku waad iska xoogaa culayskaada xajin kartaan hadda, laakiin meeshan aad baa dadkan loo soo jilciyey, dhibaato xoog laa dhacday. Si xoogaa sii wada xoogaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Xaaladii Ethiopia waa kuwaas. Telefishinada wadamada reer galbeedka waxaan arkay muuqaal dad 10 kun ka badan. Weli ma aan arag mudaharaad dad jaalida afrikaana oo mudaharaad intaa leeg isugu soo baxda. Magaalada gobolka Minnesota 40 kun baa degan oo kasoo jeeda wadanka Oromada. Intii markaa wadada qaadi kartay kusoo bixi karaan bay kusoo baxeen. Waxaa duubaya oo tabinaya helikobteraa dul socda. Meeshii biladda laga siiyey wiilkooda oo ku imaan kadhow wasaaradda tagay arrimaha dibadda ee uu soo baxay wasiirkii. Anagu waan mudaharaad jiray 25 sano u dambeysay waxaan tagnay safaaradaha iyo baarlamaanada. Yacni welidda wasiir noo soo baxa waan aragnay safiir iyo mataqaanaa agaasimayaal dadna maartay. Laakiin dowladdii dhan state-kii dhan ninkii ugu sarreeyey maartay inuu soo baxo oo la hadlo mudaharaadayaashii oo yidhi arrintiina waanu fiirinay inaad ka dacwoonaysaan. Waxaa sheegay safaarado badan oo ku yaalla wadamada galbeedka oo ay ka carreen safiiradii wata Mareykanka ku jirtay. Ani hadda magaalada la joogo safaarada Ethiopia ku taala waa kuwii qabsaday. Baris way qabsadeen, dhowr wadano kalena waa la sheegayey. Soomaaligu siisaba ogaada
dadka soomaaliyeed waa dadka sharciga uu ixtiraamka badan. Soomaalidu waxaa la yidhahaa sharci ma jirto, waa dadka ugu cabsida badan. Aad bay soomaalidu isu ilaalisaa. Nimankan oromada ah intaan diwaan wada mudaharaad jirtay, laakiin waa wada mudaharaad jiray, laakiin laba dhacdo aanu taagnaa oo ah xamaaradu ay nala socdeen, xamaaradu jaantay wadheen, sidaadii maaragtay mudaharaadyay ahaayeen markii dambe isu bedelay. Xamaaradii maalin ma nimankii aawayo habeen beeh waa la waayey. Maalin kalena waxay ahayd meel safiirka Itoobiya shirba ku qabanaya, la yidhi waa naga fogeyn 2017 beeh kala bayeed markaan tagnay 400 oo Soomaali ayaa ku jirta oo ay qaar calanka Itoobiya isku soo sharaxeen. Raali ahaada markaan tagnay albaabki iyo waxaa la yidhi invitation kara, invitationkii qolo oromaa na soo siisay. Waxaa nala socota dad badan ma leeyin markaa, dhowr gabdhood oo jaaliyadanada ah iyo aniga wiil kale Cabdicaziz Leyla, laba oday baa nala socotay. Waxaan kafee sii caba, waxaan rabnaa kaliya inaan wejiga tusno. Waan iska labisannahay, dad shir u socdo oo kale xaflad baan lahay. Kuu dhagaranaya oo dabaqoodhiya taagan albaabka, mid Tigre ah oo safaaradda Itoobiya u qaabilsanaa magaaladan yaa garab taagan oo qolada wuxuu u qaabilsan yahay, nalagu yidhi amnigii wax saas. Kii baa usoo dhawaday ninkii Tigreega ah markaas, kuu yidhi soo nimankaa ma garanaysid, waa nimankii meesha hadday soo galaan waa lagu kala tegi celiya. Waxaa nala socda marka ilaa 89 oromaa nala socota iyo 12 xabashiya. Albaabkii markaa tagnay oo security waaweyn soo baxeen, yaa dhihi calm down stajiya, we have invitation, wada kanaga meesha lagaga hadlayaa, invitation baa wadanaa. Soo marka naga leexda kase xulima Soomaali Itoobiya tihiin, hadde waxaana meesha ka sheegi karayn baa meesha ka nimankii xabashida nala socday ciidanka aan moodaynay jaantay wadheen, hal nina lama arag. Nimankii oromada ahaana annaga celinayno, war meesha sharci baa ka jire, dagaalka naga warukaadiya, war dagaal ma rabno, sharci baa wadan ka jira. Intaan meesha joognay waxaa yimid booliskii 12 baabuur oo socda. Anagu dee waxaan maanaa samayn, iyagiiunba waxaa la yidhi dadkan invitation bay wataan ka leexdo. Howlkii waxay noqotay in lagu kala tagay noqotay. Oromo marka haddii aad isla hawlgashaan waxa weeyaan barnaamijka way ku aad adag yihiin qadiyadooda. Taasaan uga dan leeyahay labadaa jeer mudaharaadkaas waxaan aragnay, mudaharaad maahayn, mar waxay iska ahayd just of meesha iska soo arka waxa ka jira, marna waxay ahayd sidoo kale safaaradda ahayd. Marka waxaan ugu jeedaa safaaradda hadda waxay uga carareen safiirada Itoobiya, nimankan dhaqayro la yidhaah oromada niman sharci iyo wax waabinaya ma aha, se u socdaan bay fuulayaan calankii horta Itoobiya dejinayaan, kooday ku bedelayaan. Nin Soomaali oo ku dhacay ma jirto arrintaas. Marka waa niman go-aan gaadhay inay gumaysi ka xoroobaan weey. Marka haddii gudihiina ay dibaddiina saa uga halgamayaan, gudihiina ay ka socdaan Parliament, yes, 2 days bay mudaharaadayn saxbaa, aad weliba mudaharaadu wey waa runta. Marka waata marka aad baad u salaamad tihiin, idil ahaan tihiin meel kasoo joogtaan. Intaas waa iska wacyigelin qodobadii aan usoo galay barnaamijka intaa horey ahaayeen. Xaalka Itoobiya waxa ka socdaa wuu naqusayaa,
inaan dadkeenu ay la socdaan qurbaha jooga, gudihii waxba lama socdo oo wax walba waa laga jaray. War maxay inaga nooga jareen Itoobiya? Ma ka jartaan kore? Inagu waxba ma wadnaba, dadkeenu ayba iska farfadhiyaan. Duxan waqli rag dhan baa intay wajahla tagaa soo seexda oo xaggaas hoteela degay internet darti. Wallaahi waa dhibaato, waa dhibaato. Wajahla xora, wajahla unbaa xora, iyo xaggaa ayaa haddii la gaaro galaadi iyo meelahaas, meelahaas internet le. Marka waad mahadsantihiin idil ahaantii wixii soo kora, waan idinla socodsiinaynaa. Barnaamijkeena waa un advocacy-ga iyo human rights-ka musalka ku hayaa. Dadkeena rabnaa inay wax ka bartaan, ogaadaan xaalkiisa, xaalka jira, dad is-og oo is-abaabuli kara oo wada socda oo wax isu sheegi kara. Ma aha inaad dad kicinaysid, waa inaad dadkaaga wax u sheegi kartid wixii jira inaad sheegto oo tiraa waxaani waxaanaa jira, waxaas iyo waxaasaa jira, dhibaataasaa inooga iman karta, waxaas iyo waxaasaa socda. Arrimaha muhimka kuwa weyn. Marka anu haddaan saan isaga aan muslahay oo Itoobiya waxa ka dhacayaba iska daayo, haddii aan arko aw maxamuud kaasoo soo galay, aan idhaa un maxamuudow way noo tahay. Laakiin maalinkii arrintan oo kale shidan tahayna aan iska seexdo, keliya aad waardiyeysanaysid mid kale oo Soomaaliya intuu ka hadlayo, kaa markuu hadlay isagii unbaad focuska saaraysaa. Waa saas. What do you mean, don't afraid? Waa yahay xaalku waa saas. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul baan inoo rajeynayaa gobonimo insha allah.